aan gudoomiye shuuto iyo gudoomiye liban iyo maya mu socona anagu dadkan u socona ma dadkan gaalada leena dadkaas ma dimuqraadiyada la sheegay waa intaas intaas meel ugu galowa oo gaalnimo ah ma aha gaalnimo سفيان شيخ أحمد تاكي كونتنيش دي جير جليب كو كوري قرباوي سو البحي أفر حاسلي اسكاد حركام دحونا سو سعودية سوماليا هرجوغا حد دي حزبيغا ان ديوان كلا هاينة تلاكو نول عالن دستوري دولد بقالة ايوهيم واد او سوري سنكرتي ان اسبدل يوارق نما يونو قندونتو شاني لباتن كي مارسو لبادوكون أفري لباتن حوكون كي محكمة درجة دو كواد اي الكوهين تبوليسكا بالينو اسبدلو ينكلي نتيجة الكوهين تلاما هامنiga او غارتي حفيز كحيرا لنتا عيدا مدى قلب كسيدا ايا ينا لسو تيكسا دي ماركالي تضبضي بيشي شناد ساند كان ايوغو رعفان اه محكمة سريع عيدا مدى قلب كسيدا مدن قدو مي ايدا سانها سي بابلك اه او سوشيال ميديا وحو اولي ميت انو يرادو حان تاقير سانهاي كوحدة الشباب داقالك اي كولجرت الدولدة ولي بخرحيه ده اي سمينه حتى واي تاجر سنه هاي سببته هو الدغال ما اها شعب سوماليد اي لحسوقايو ايدو مثال لوغو سو قاتاي اي سنه قرح كدعي زوبه او كدواد كون قف اي كدمتي مدن غودوميه محكمه درجه كواد وحان هورغيناي عاديمو اي مرقاتيال كفلان اي سنهياشان في الدنبيتكا كو سو ايديناي ولي بمقاله عد عد او تاكيه او سن انكيرينين او او قرسن يهي ايان محكمه درجه كواد هورغيناي waxay maxkamadda ku xukuntay laba sano oo il ku heen booliska eedeesanaha markii la xukumay 28kii bishii 3aad 2024 oo lagu xukumay laba sano oo il ku heen booliska awaamirti maxkamadda ay siisay iyo xukunkii maxkamadda darajada kowaad ay siisay ma uusan fulin halkii ayuu ka bilaabay social media fadhiistay wariyal badan oo isugu yeeray mar kale oo wuxuu yiri dawladda iyo shacabkeeda waxa ka aaminsanahay inay gaalo yihiin maxkamadda ay xukuntay xataa maxkamad gaalo ahayd uu yiri sidaas awgeed inta uusan muddada racfaanka aysan naga dhicin 27kii bisha 4aad 2024 ayaa soo qaadanay racfaankeeni waxaana u soo qaadanay in eedeesanaha fildambiyeed aan ku soo eedeenay oo si cad maxkamadda uga hor cadeenay iyadoo lagu xukumin uu hadana mid labaad oo hor leh hadana sii galay mudan gudoomiye waxaan maxkamadda sare markaa ka codsanayaa in ay racfaankayga iga aqbasho isla markaana aan soo bandhigo cadeymihii hore aan darajada kuwaad hor dhigay iyo cadeymo ka dheeri ah oo uu galay eedeesana asagoo xukun sare ah waxaan ka codsanayaa maxkamadda sharafta leh in ay diido rafcaanka uu soo qaatay xafiiska xeer ilaalinta maadaama wixii shalay uu cadeyn waayo haddana uu cadeyn u haynin أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن محكمة أقول لك أن أنا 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 محكمة دي أي دب بلاويسا جنرال ليبان علي يرو أي سؤال اللي حديده إذا هاي عديمها محكمة دي يالا هور ديغي سوفيان وان مركنا هاين أفتان كي فكر كاتكا ما عديقا ما واحد أحيل سارنتهاي قف كستو سوماليا إنو كواعد إن مسلمية إنو أسوكوشك ما سارنتهاي ما يمن القدومي ومحيل سار وحان استعمالني مدن القدومي وحان ربعين عن ماشا تعالي كدرو مانتي عالم كسوماليا marka la fiirinaayo United Nations Charters iyo sida qoran nooma qorna hadda in Soomaali boqolkiiba boqol ay muslim tahay macalaasaf waan jeclaalahay in saas noo qoranta laakiin nooma qoran aniga Sufyaan Sheekh Axmed Adan ahay shabaab ma taageersani weliba xiriir lama yeelan ereyga meesha ugu dhow uu soo helay xiraalinta wax weeyaan waa dagaali ku jiraan waa sax dagaali ku jiraan khidda dagaal waay laakiin dagaalka ma taageersanaha maya dagaalka ma ku qancsanaha maya ma ka xunahay ha boqol mar aan sheegnay mar uu soo qaadan hal fiidiyo kamida inta aan leenahay waa ka xunahay ma taageersanin mana rabna inay dhintaan waxaan rabaa marka mudan gudoomiye inaan ku soo gabagabeeyo anigu ma ihi nin takfiiri ma ihi nin raba waddankaysa inuu burburiyo waxaan wuxuu soo baranayay dhowr iyo soddon sano inaan waddankayga hogaamiyo oo aan ka saaro dhibaatada ay ku jirto wareysiyo kala duwan weliba miirbeel ah laakiin hal fikir oo ku celis ah
هل سفيان أن دافن مركو ورئيسي كواد مهمديسة حاسنا محكمة دينا إلو أغاتو إن محكمة دي لصو ساري ويريو تقصب عليه وصاري مر لبعض محكمة إسلامي مئهن محكمة قالة إهد سيكليرو ويري كوبي ما وحان واتاكي أو محبوسة أو لبسنا كوحكما مركو إذا عدتك أو محكمة دينا قالة يري دولة دينا قالة يري أو كمحكمة دهان محكمة دي إذا ماذا قلبك سيدة ومحكمة ملتري ومحكمة ملتري يقول مركو الشخص إلا كان جواب مدل قدومي وحان ربا مركا أرنتاس إنان عديان ربا بكوز وريسي مركا كو جرتيد مركا محكمة سارنتا هاي ونفتا لو سارنتا والبشي وكالي دوه هواي اسكو مين ما وريسي مركا كو جري وريوهنا دان ولي هاي أنا دانان لي حد مركا عن عديا مركا محكمة لها صوماليا مانتي وحي وحكو حكومان أما أيها استان نظام كي ديمقراطية ده نظام كي أودجي ننكي قال كاها كون يسقال بقولي كوبي لحن كي حرك عقاب سومالي أو قف سومالي مثل قديم يوسف فهم كريم تود بدل وحن دبس عنا تاس ويا ما هني قديم يشو تيو قديم يلبانيو مايا موس عنا نقدر كان موس عنا ما نقدر كان قال الله لنا نقدر كاسمع مثل قديم وحن هاي نسياسية سوماليا خربوا ودنكا إن وحلك قبتو وترتم يا ودنكا إنه مدح وينك نقول حزب السمية وحن ربا وحن إراهدو بريتو لين السنة قد بايمان هذا الكلام لا يهي وهذا الكلام كله إذا أن قط على جلي إن كفوا جادو إريكستا وهلو مستقبل كيقدر بقى ماكر أما قال دي وكين كره وحنا مسنا هاي درجة ده الوحي وقلنا سائنا قياسه إن السياسة فهم سنتها نقول مركو وصعدوا إنه ودن كأطر تمام محل أطر تمام مركو وصعدوا وحال ربا مركات صعنا يصعد بلا بيسو إن آدم بحجلينين بذكى لتو أن الله بهني مرك مدن قدومي سفيان شيخ أحمد وأضي متعلمة سومالية دوني ودن كيسونو هذا شعل ودن كيس يدينتيس بارن يسكت سنة يا محكمة دوسو بندقي قال أيكو كل سيهين معلومات بارسيد هي تاريخ يدأه وحواحك ويديه وحو كل أنت أبيس ما دام أبيس أوبريو أنت أوحرنا وقت يهرو وحو أمسية إنه مسلم هاي أول أنتي أبيس وحو أمسية قف مسلم نمو كل أنت إنه يه وحواحك ويديه ويديس وحو جوابي وحو كل ما تم أقام وفرق يهرو مركز تاسع وارد كيس أحد. أنا هؤلاء أبيش مسلمو هو لكن هؤلاء مو هو مسلمان. ممكن جواب كريلي. ماي. ماي. كوعين كحرليها جودي عبد الله. أي قرصور كوجيديو عصي أها. إن على إذا سنة هاللجوسي دح دين كرين بول شذا. لو نحكم حبس داينا. سوى فقسن قضب ك. لما بقول تواني سجال. حير كعقاب الصومالية. قف كست أو قب فجارة. ku ceebeya umada Soomaaliye umada Soomaaliyeed ama qaranka ama calanka wadanka ama astaanta ama xubnaha dastuuriga ah ama ciidamada qalabka sida ee qaranka wuxuu aqoonsan inuu dambiil yahay qofkaas qodobka 219 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed intaba eedaysanaa ugu xadgudbay calankii waa aflagaadey oo wuxuu yiri calan gaaleed way astaanti wuxuu yiri kristaanimada ku taalaba meel uga taalan ma jirto umada Soomaaliyeed shacabkiina waa aflagaadey oo shacab gaar ah waa u yiri dawladda Soomaaliyeena gaalnimo ku tilmaamay eedaysanaha eray uu aad u adeegsada jirto oo ah dimuqraadiyadda waa gaalnimo horta erayga dimuqraadiyad waxa uu naqaanaa dimuqraadiyad in xukunka shacabka loo celiyo shacabkana ay dooran karaan ama doortaan shakhsiga ay u baahan yihiin inuu hoggaamiyo dimuqraadiyad la sheegay waa intaas intaas meel ugu galowa oo gaalnimo ah ma aha gaalnimo eedaysanahan hadii dadkan uu gaalaysiinay iyo dowladnimadan uu gaalaysiinay uu doonayo inuu siyaasad ugu soo biiro oo kursi uu ku helo taas waa gooni laakiin gaalaysiin kursi lagu ma helo siyaasad hadoo rabo iyo inuu dastuur bedelo iyo inuu kursigaas ku fadhiisto si kale u raadsi karaa ma aha asagoo dadka gaalaysiinayo siyaasadda raadsanaya horta waa ka qaldan tahay baashaas mudan gudoomiye eedaysanahan inuu idaacad soo fadhiisto maqal iyo muuqaal baraha bulshadana lagu faafiyo asagoo taageerayo argagixiso xeerkeen muxuu ka qabaa qodobka 321 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu leeyahay ku boorin dambi ama ku boorin in sharciga laga hor yimaado sida maxkamadda markaa u soo gudbiyay cadeynta
ee sanahan xisbiga uu dhistay aasaaskeeda ku qoran waxa laga arki karaa in inta xisbigiisa ku baydayso inta baraha bulshada kaga xiran intaas wuxuu ku boori inay sharci ku horimaadaan dadweynaha Soomaaliya intaas 33aas ee gaalnimay uu aqoonsan iyo argagixisada madan gudoomi waxa ajeeb ah argagixisada al shabaab waxay aaminsan yihiin inta ayaga ka ahayn inay gaalihiin ay aaminsan yihiin macnaheedu shacabka Soomaaliyeed dawladdu waxa dhan gaalin yihiin silamida taakeen waa sidaas oo kale asaga iyo xisbigiisa inta ka ahayn wuxuu ka aaminsan inay gaalihiin maxay islaamaan wax islaamaan mar argagixisada la sheegay macnaheedu al shabaab kaliima taakeeyo xisbigiisa waa lamid waa urur asaga magacaawada jeebkiisa ah oo dadka Soomaaliyeed ku gaalisiinay hadda maxkamadda dhowr jeer ugu celisay ee tiray ee qarax xisbiga maxaa ka aaminsan tahay saddex jeer amru isbedelaa ugu dambeyn wuxuu ku soo adkaystay 97% inta ka soo hartay gaalada gaalada aw tirkoobka uu ku soo sameeyay aw ma jirto wax tirkoob uu ku soo sameeyay asaga dadka jeebkiisa ka gaalisiinay asaga ka islaaminay inuu gacanta ku hayo macnaheeda diintii oo kale ama qol asaga uu leeyahay taa kale mudane gudoomiye eedeysanahan luguma sii dhexdeen karo shacabka Soomaaliyeed qatar uu ku yahay walaal sababtoo ah in qof walba Soomaali oo dhan 20 milyan ka badan waa Soomaali qof walba inuu idaacad soo fadhiisto wuu dhihi karaa hebel iyo hebel gaalo waay hebel iyo hebel gaalo waay laakiin dadkaasi aqliye leeyihiin diinta waxba ka barteen sharciigana waxba ka barteen eedeysanahan asagoo hadda dhahayo PhD iyo master ahay ayuu haddana gaalisiinayaa ummada Soomaaliyeed waalidkiisa uu gaalisiinayaa cid uu uga asxaafalay ma lahan kursiyaal ku reesanow ku leeyahay in dastuurka aan wax ka bedeli karaa rabaa uu ku leeyahay mudan gudoomiye eedeysanahan hadii hadda lagu sii dhexdaayo bulshada inta uu fidneynayaa ka daran khatarta uu soo wadaana ka daran laguma sii dhexdeyn karo bulshada Soomaaliyeed in laga takooro u baahan yahay mudan gudoomiye waa lixdan jir inuu cibaadeysto oo allihiisa u dhawaadaan rabay laakiin inuu dadka fidneeyo oo gaalaysiiyo ayuu ku biishubtay gabadhiisa sidaa darteed mudane gudoomiye maxkamadda sharafta leh bacdamaa maxkamadda aan hor keenay baarihii ku qornaa kiiskan oo si waadax u caddeeyey faldambiyeedkan eedeysanaha intii aan la hor keenin maxkamadda darajada koowaad uu geystay iyo markii maxkamadda darajada koowaad ay xukuntay oo haddana ku ceshaday shan wareysi oo kala sii dhiibay oo dadka uu ku gaalaysiinayo bacdamaa maxkamadda aan hor keenay muuqaaladii hore uu u duubay oo ummadda Soomaaliyeed ku gaalaysiiyey qaraxyadii shabaabka uu ku taageeray shabaabka dagaaladooda uu ku taageeray bacdamaa maxkamadda hor keenay muuqaaladii dambe si lamid ah haddana uu ugu laabtay dambiyadii oo kale asagoo xukunkii dhammaysan oo hal bil aan ka soo wareegan bacdamaa kiiskan uu u cad yahay si waadax oo clear sida qoraxda oo kale uu cad yahay in eedeysanahan uu halis ku yahay ummadda Soomaaliyeed mar walbana uu gaalaysiiyo caadeysta ka noqday sidaa darteed maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa weliba si xushmad leh uga codsanayaa in eedeysanahan ay ku xukunto ciqaabta uu mudan yahay ee ku xusan qodobada 6-12, 13-19 iyo 19 ee xeerka la dagaalanka argagixisada ciqaabaha ku qoran 4 qodob ee aan ku soo eedeenay marka la isku daro eedeysanahan ugu dambeen lagu xukumo markay maxkamaddu u naxariistay xabsi daa'im lagu xukumo ummada laga haayo inta cimrigiisa ka dhiman bacdamaa uusan wanaag banaanka la imaaneynay gaalaysiin iyo ummada Soomaaliyeed inuu iska horkeeno nin walba gaal asaga uu ku tilmaamo uusan banaanka inuu intaas layla yimaado maahe wax nabad ah uu wada ku soo kordhinayn waxa uu sameeyay ummada laga qabto xabsi daa'im ee maxkamaddu ku xukunto maxkamad sharafta loo maasanta Abu Kaata Aarif ayaa isna dalbaday in xurriyad buuxda la siiyo muwakkilkiisa taakeeye lana baabiyo xukunkii hore mudane gudoomiye si waafaqsan 103 maxkamaddu waxay u akhrisay eed lagu soo eedeeyay si waafaqsan 104 nabu ku jawaabay dambigaas inuusan gelinin mudane gudoomiye eed xafiiska xiraalinta dood afaadka wuxuu ka sheegay qodobada 219 uu guusay 300 intaas uu gudbay de waa wax dood afaad ahaan uu ka sheegay laakiin annaga waxaan ka difaacayna waxa weeye warqadan saxiifada waxa ku qoran oo ah qodobka 6aad iyo qodobka 12aad qodobka 13aad qodobka 15aad ee xeerka la dagaalanka argagixisada mudane gudoomiye urur shacab xubna inuusan ka mid ahayn taageersanayn maxkamadda asaaba ka sheegay baarihii kiiska soo baarana in uu shabaab xiriir la leeyahay ama lingi la leeyahay ama raad shabaab kuma sheegin maadaama baarihuna shabaab uu ku sheegin isagana qiraal u ahayn horna maxkamaddu qiraal shabaabna ugu sheegin waa eed oo xeraaliyuhu jeebkiisa ka soo qortay weeye
ما هذا أسوء حرارة وسوء قرينة موكل كي عيد كسوء عدي قرالنا وسوء هين مرخاتي كسوء عدينا يا عدي ما لو كان أي سنة هين موكل كي جاء حرالي هو ده دفعت كيسة أنت بدن يقرأ وحصاب بنيجي وحكاها لا يوحى هيد وما ده سوى ماليات أيو حكوية هيلد أركيسة أركيسة أر دولة ممنوع دينا معهم معاكو شيء أرجع حسنا معهم لو ما لو ما علامة دين su sheegay waa urur siyaasi ah asagoo abuuray wadanka inaan wax ku wax ugu qabanaan rabnaa buuna leeyahay lamaana mamnuucin lamaana sharciyeeyay nimba wali urur wali wala sharciyeeyay ma ururka markii la sharciyeeyay uu sharciyeeyay xisbi horti iska bedaa xisbi ma jiro ururka laftigiisa sharciyeeyay u baahan urur xataa sharciyeysan urur nabadiida oo hubaysan oo dalka ka soo horjeedana ma aha ururka weysan ma saasa horta loo raacsiin kiri hadda ururka shabaab iyo ururada daacish iyo shabaab iyo ururadaas aan oo awoodaha qaranka lidka ku ah ma aha oo ururka weysan ma aha hadii aragti diineed iyo fikirkiis diinkiis wax ka qaldan yihiin dawladda wasaarad bay u leedahay wasaarad arrimaha diinta la yiraahdo iyo qafta fa hadii wax qofku diin ku dheelo u xilsaaran wasaaradina hadda ninkaani oo diintii wafidneeyay oo fiidii wafidne ku leeyahay oo eed ugu timid ma aha waxa eeda loo keenay shaabni oo ahaa shaabni oo xiraaliyo kuma cadeeyay halka shaabni ka bishay hadalada uu halka kaga hadlayo la jarjareen markii maxkamaddu ka wax ka weydiisay waadaha cad buu sheegay wuxuu u sheegana qof shaab looga ma dhigi karo waxa meesha hadda laga sheegay qofka shaabnimo ururna kuma noqon karo taageerana kuma noqon karo midna kaga ma noqon karo mudane gudoomiye taakeeyay waa ni oday ah dalka guuysa dambi kuma gelin dibadda sida dambi kuma gelin asoo keenye jooga la soo afduba waa runti asoo keenye jooga waa sifo sharci darro ah ba keenye lagu xiray keenye markii aragtay iska siidaysay markii waxa la raadinayaa waxa loo sheegay keenye inuu argagixisa ku leeyahay way ka baartay way ka weeyday way iska siidaysay irida markuu ka baxay baa la soo afduba afduu baa Ismaayil uu keenay sharciyadii Ismaayil baasaboorkii Ismaayil xuquuq ma haysto sidaas uu wadanka ku yimid asoo afduuban buu wadanka yimid xataa sifo sharci ah intii loo maro oo nidaam sharci ah qof lagu keeno oo dawladda si hay'adii sharciiga qof lagu soo xiro ila dal kale yimid oo Interpol intii loo diro la keeno sifo sharci ah ku iman laha Ismaayil laga soo dejiyay Ismaayil muddo ku xiraa hayad nabsi ku daakantay shabaab laga baaray shaabkina waa lagu waayay sifo kasta baa ku yeedhi shaabani waa lagu waayay mudane gudoomiye xeer uu jabiyay oo maxkamada darajada koobaad go'aan ay ku riday oo uu jabiyay maba jiro go'aanka waa kan damaanada lagu siiday maxkamaduna may oran cidna lama hadli kartid wareys ma bixin kadid hadii amarka la siiyo ha macquul bay ahan lahayd amar ma siin waa hadlay hadalku hadlayna waa hadalka halka aan idaacadda laga sheegayay qof wax dambi lagu soo xumaa maxkamadeen karaan ma wax maxaan ku sheegaa maxkamadeen bilatiri lagu saari karaan ma mudane gudoomiye eeda xafiiska xir ilaalintu waa eed aan wacadeyn aan wadanin qodobadii wax ku lagu cadeynaha oo ahaa 68 boqol iyo hadda la ku yidmahayo uma cada oo waxa deemaan lama socdaan oo 110 iyo 68 cadeymaha xiraalinta laga rabay meesha ma yaalaanba inuu qofkaan shabaab yahay shabaabna uu wacdeeyo waa shabaabna wuxuu xiran yahay shabaabna ma aha dara gudoomiye wakiilkayga ama maxkamadda sharafta la ka codsanaya xataa ilku hayntii darajada koowaad ay saartay oo ahayd amniga amniyadiisa inuusan meel kale iyo cid kale iyo shabaab iyo lid iyo wax kale ay isku ahayn ay ka saartay uusan samayn taasa waxa waxay ku ahayd maxaan ku sheegaa culays ku ahayd qof shakhsi oo Soomaali oo lagu xadgudbay weeye oo dhibaato loo geystay waxaan maxkamadda sharafta la ka codsanayaa xataa ilku haynta laga qaado oo xurriyadiisi irid laga bixiyo hay'adaha masuulida iyo hay'adaha amniga ma ay dilin waxna ma siyaar ma gaarsiin laakiin dhibta waxay ku gaartay lagu dilay waa Kenya way wax lagu dilay isbitaal lama sahlin waa ninka da'da ah Soomaaliyeen ikhtiyaarkiis gudihiisa intuu yimid dambi kama sameyn dibaddana dambi kama sameyn qofka markii la qabsanayo hadii wax dood diineed jirto oo khilaafkiisa diin si khaldan u galay oo aragtidiisa diineed khaldan tahay waxa saxda iskala culuma u joogta
دولة علوم أدنى بوزارة إسكالة أيها إسكالة هدي وحكي صحيح وحكي خلدين أيها وحكي صحيح كرا أيها أوران كرا نين كان وهذا كسر دوين كرا أوران كرا هدي علين كان خلص كديني قال كجرا أيها هلا صحو تحسين مجرتو حان عصنا يا شرفت الله محمد كعصنا يا إن يكو يدو سوى فخسن بقول الله تاني يلا بو هذا علان أنت كسر إذا محكود إن يكو يدو حرية دي زين محكود علش محكود وما سنت سفيان وعد مودين وهردع وياه afkaara aan la qorsheyn banaann buuxda ayaa maxkamada ku cusaday in xurriyadiisa dib loo siiyo maxkamada waxa ka cusanay maxkamada waxa ka cusanay inaan arar sameeyo inaan arar sameeyo macnaheedu inaan hadal yar liyo ogolaado intaanan codsiga intaanan ka jawaabin su'aashan haday macquul tahay aan mudan gudoomiye noloshayda waxaan ku soo bixiyay waxbarasho waa halka ta wadankayga noo shaqay meeyhi qof wadankiisa dib ku ba waxaan ahay qofkii badbaadin ah waxaan diyaar u ahay aan u jira shaqadan ku jiro in aan wadankayga qaybta anigu aan ku leen ka badbaadin wadanku doomiye aan waxaan ku soo karo wadankan asagoo barwaaqa asoo nabad isagoo marka la rabo in la dagaalamo kursi inta la qaato lacaytamo dagaalkaynu intaas u yahay waxaan rabaa wadankan aan qaano madan gudoomiye waxaan rabaa maxkamada sharafta maxkamada sare ee ciidamada qalabka sida inay xurriyadeeda isiiso su'aashaad in ka jawaabaya lana aqoonsado ama lagu ixtiraamo waqtiga iyo cilmiga aan xambaarsanahay oo xambaarsanahay wadankayga iyo dadkayga oo maasanta garsoorka oo la tashi kooban qaatay ayaa go'aan ka soo saaray kiiskan waxaana Sufyaan Sheekh Axmed Taakeey lagu xukumay 5 sano xabsi ciidan ah sidoo warbaahinta u sheegay saraya guuto Liban Cali Yarow gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Cabdi Fatax Aqyar warbaahinta qaranka Muqdisho